isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ee gobolka Saaxil Cabdimajiid Jaamac Maxamed ayaa maanta xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Aadan Maxamed Aadan. Xaflad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta rugta kutubta Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil, maamulaha kastamka Berbera, gudahan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, isuduwayaal ka socday wasaaradaha kala duwan ee gobolkan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi furay oo soo dhaweeyey isuduwaha cusub, isla markaana isuduwihii horena sii sabootiyey maamulaha xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Cumar Cabdi Cumar. Munaasabadan waa wasaaradda wareejinta xilliga kula wareegayaan isuduwaha wasaaradda gaadiidka Aadan Maxamed Aadan iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka oo soo magacaabay dhowaan wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku Cabdimajiid Jaamac Maxamed. Isuduwihii hore waa sii sabootiyeyna Aadan Maxamed Aadan waa nin karti leh, wasaaradda meel hoose ka soo qaaday, ilaa maanta uu joogay, ilaa maantana wasaaradda horumar gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo isagu tilmaamay ka bixiyay mas-uulka cusub ee maanta xilkaasi loo soo magacaabay iyo mas-uulkii hore xilkaasi hayay. Bismillaah raxmaan raxiim. والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي وغهرين واسلام يا مدنتا مدنيا غولكا تليها قيبتا غولكا دمان لبدا اسدو اي خلكا لكل وريغيا shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo marti sharafta kale kulay aad uma badni gobolka oo madaxda kale maarti wasaaradaha kale si fiican uma kala aqaana. Haddana guud ahaan waan salaamaya. Marka hore waan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub, mar labaad kana waxa leeyahay gudoomiyihii hore waan sagootiyay oo waan u ducaynayaa inuu Ilaahay meel san geeyo. Gudoomiyaha cusub waxa leeyahay Ilaahay xilka ku fududeeyo shaqaalaha iyo madaxda kale wasaaradda ka hooseysana waa si fiican baad ula shaqayn doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Cabdimajiid, kelmad baan ka odhanayaa kaliya oo kaliya waa nin xaafid Qur'aan ah. Waxaan filayaa mar hadda qofku Ilaahay ku xidhan yahay oo xidhiidh toosan Ilaahay la leeyahay inaanay cidnaba safarin waayin baan ku rajaynayaayo sidaan u aqaanay ilaa dhallinyaranimadiisii ilaa yaraantiisii waxa weeyaan nin heer cibaada oo akhlaaqad leh oo aan soo wada shaqaynay shaqaalahaygana ka tirsanaa. Aniga waxay ahaa DOT-gii wasaaradda ee waaxdayda si fiican aan soo shaqaynay sidaan soo wada shaqaynay si ka wanaagsan maadaama uu maanta masuul noqday. Waxaan rajaynayaa halku aadan soo dhigay fiicnayd inuu isaguna horumarka sii gaarsiin doono maaragtay wasaaraddii gobolka Saaxil wasaaradda gaadiidka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marti sharaftiinan ee ka soo qayb gashay. Ilaahay idinku waxaan rajaynayaa inay noqoto wasaaradda gaadiidku meelaha la soo majeerto ee gobolka maaragtay meel fiican laga gaadho. Aadan Maxamed Aadan, isuduwaha xilka wareejinaya oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay, isagoo sidoo kalena soo dhaweeyey isuduwaha uu maanta xilkaasi ku wareejinayo. Waxaan u sheegay Aadan inuu xilkaasi si iskiiya uga tagay hase yeeshee aan laga bedelin. Maanta waxaan halkan isugu nimid wareejinta xilka isuduwanimo ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aan muddo waxoogaa haya halkan aan anigu hayay, isla maantana aan ku soo afmeerayo xilkii muddadaasi aan hayay. Inta badan xil wareejimaha laba qodob baan ka hadli doonaa anigu diyaaro idhaahdo shaqadii wasaaradda aan muddada u haynay iyo wareejinta xilka iyo soo dhaweynta walaalkeen Cabdimajiid. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Saaxil shaqo badan ayay qaranka u haysaa. Waxa ay shaqaalaha iyo wasaaraddu waxay shaqeeyaan labada gelin.
waqtiga waxa ay qabtaan shaqo aad iyo aad u badan muddadii aniga sidan oo kale xilka laygu wareejinayay wasaaraddu laakiin nasiib wanaag maanta dib ujeed waxaan kugu wareejin doonaa shaqo ahaan iyo shaqaale tayaba leh iyo shaqatii aniga laygu wareejiyay ka ballaaran haddii aad rabto xil wareejinta aan maanta kugu wareejinayaana waa xil wareejin niyadsan. Xil wareejin niyadsan waxaan leeyahay waxaan ula jeeda inta badan mas-uuliyiinta marka ay xilalka wareejinayaan ee la yidhaahdo jaaqa xilkaas waa meer wax badan buu mas-uulka aan u diyaarsanayn in xilkani meertay wax badan buu isweydiiyaa halkee lagaa raacay buu yidhaah wuxuu ku mashquulaa inta badan marka uu xilka wareejinayo waxyaabo badan oo isagu u tirsanay in xilka laga wareejiyey. Marka anigu arintaas teedu way ka duwan tahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka anigaa ka codsaday in xilkaasi mas-uuliyadeeda iga wareejiyo waanan ugu mahadnaqayaa inuu iga aqbalay howlo aniga i khaasa darteed islamarkaana uu soo magacaabay isudhoweyn dhalinyara aqoonyahana muddo badan kasoo shaqaynayay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aan filayo in shaqadii aan wadnay meel ka sarraysay inuu gaarsiin doono haddii aad leeda. Isudhowaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil Cabdimajiid Jaamac Maxamed ayaa isaguna ballan qaaday inuu shaqada ka sii qaadi doono halkii uu gaarsiiyey isuduwihii hore ee maanta xilka ku wareejinaya. Bacdi salaam, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo oo aan kasoo wada qayb galno xafladda aynu ku sagootinayno isuduwihii hore mudane aadan. Anigu maanta halkan laba kelmadood ma ka odhanaya, mid waxa weeye aanu mahadnaqayo Ilaahay subxaanahu watacaala marka koowaad, mar labaadkana aan u mahadnaqayo wasiirka wasaaradda gaadiidka mudane wasiir Cabdirasaaq oo xilkan igu mas-uuliyaddiisa ii gartay oo i saaray. Talabaadna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa inuu xilkan igu asturo, idinkuna idigu soo ducaysaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Shaqaalahana insha allah waan isbaran doonaa, waana wada kulmi doonaa. Waxaana la sheegay inay shaqaalaha u kari joogaan xarunta wasaaradda ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkanna dee salaantiin kastoon ilaawi waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, maamulaha kastamka, isduwayaasha wasaaradaha ka socda, marti sharafta kale xagga dhammaan mahadnaqi ka raaciye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maamulaha kastamka magaalada Berbera iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wada shaqayni ka dhaxayso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, isla markaana ay isuduwahan cusubna sidii isuduwihii hore ay ula shaqayn jireen ay ula shaqayn doonaan. Waxaa la yidhi goor gaaban, hadalkeedna gaaban, anoo ka faa'iideysanayaa miradhada gaaban ee aan haysto. Waxaan uga mahadnaqayaa wada shaqaynta fiican ee aanu wada lahayn walaalkay aadan oo muddo dheer aanu asxaab ahayn, haddana mar labaadkii inaan noqonay dad inay shaqo wadaag ay ka dhaxayso. Waxaan aadan uga mahadnaqayaa saacad walba iyo goor walba oo uu yimaado inay arrin la xalinayo aanu goor walba aanu ka wada tashan jirnay. Iskuduwaha cusubna insha allah biidnillahi tacaala waxaan ka rajaynayaa wada shaqayntii fiicneyd ee aanu lahayn walaalkeen aadan intaa iyo inta badan inaanu wada yeelano. Waxaan sidoo kale uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha waaxda gaadiidka oo iyaguna shaqo fiican oo wanaagsan nala hayay. Wax kasta oon uga baahanana sida ugu macquulsan aanu isugu xidhnayn waa dardaaran iyo duco. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah aynu kusii sagootayno isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka aadan maxamed aadan, kula soo dhaweyno isuduwaha cusub Cabdimajiid. Waxaan u ducaynaynaa isuduwaha cusub inuu ilaahay xilkiisa la garab galo, ilaahay ku asturo. Waxaan u sii ducaynaynaa agaasimihii isuduwihii hore inuu ilaahay meel khayr la geeyo, halkaa oo meel khayr la ilaahay geeyo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Kulli wada shaqayn baanu leenahay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo ciidanka booliisku
si fiican baan u wasaqeyntinay waxaan balan qaadanayaa sidii hore u wasaqeyntinay u wasaqeyn doonaa hadii la raado inshaallah bidna kariim ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed haashi oo xilkaasi u kala wareejiyay labadaasi isu duwe ayaa soo dhaweeyay isu duwaha cusub abdimajid jaamac maxamed sidoo kalena halkaasi ka amaanay isu duwii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka aadan maxamed aadan oo uu ku tilmaamay shaqsiyad shaqadiisa ku adkaa waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka saaxil ee wasaaradda gaadiidka. waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad u soo abaabusheen xafladan qaaliga ah ee xilmijinta. intaa waxaan raacinayaa isuduwihii hore Mr. Aadan oo runtii ahaa isuduwo dhowrsoon, isuduwo xilkasa, isuduwooyin badan aan isu wada shaqaynaynay. shaqadiisana runtii ahaa mid xil iska saara oo waajibkiisa guta. waxaan ugu mahad celinayaa intii aan isu wada shaqaynaynay iyo intii iga horreysay uu isuduwaha ahaaba sida fiican ee uu xilkiisa u hantay. isuduwaha labaad isuduwaha maanta soo magacaabay ee cusub waa soo dhaweynayaa. waxaan ku leeyahay gobolka saaxil ku soo dhawow waa kula shaqaynaynaa sidii wasaaradda gaadiidka iyo isuduwaha hore aan ula shaqaynay baanu mar walba ku garab taaganahay kula shaqaynaynaa. adiguna ku soo dhawow gobolka iyo xilka isuduwanimaba ayaan ku leeyahay. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay Star TV berbera. saaxiib maxaa kuu dhacay? saaxiib internetka ayaa go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay. waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban. meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah. intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad maasantahay. kawarna caradi makaa baada aad iyo aad aad iyo aad maasantahay. waxaad doonto ku daawo